waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawaday naga daawata kusoo dhawaada ahbaaraadkii u ugu dambeeyey xaalada waqhtigan boggeena youtubeka aad ka daawataan banaamijka sidii caadadaynoo ahaydbawaxaan kusoo qaadanaa ahbaaraadkii uu ugu dambeeyey arimaha siyaasada amniga iyo arimaha soomaalida balse soomaaliya ka baxsan hadii xiligaasi ay taaganyihiin wyane daaad bnaamijeenawaxaan isla qaada dhigi doonnaa arimaha laasaanood iyo wararkii kale ee ugu dambeeyey xaaladaha dalka waxaanse ku horeyn doonaa arrimaha laascanood balse fadlan subskribeta daawade inala gargaar ama inala soo gaar sidoo kaleta liketaoshaartan hanaga ilaabin si asxaab badan wararkeenna ay u gaaraan dhammaantiin waa mahadsantihiinee soo dhawaada daawadayaal sidii horay baan idinkugu sheegay isma ka socda hawiye dgil imrvle ayaa kusii jeedaa magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland halkaas oo ay kula kulmi doonaan dhiggooda laascaanood taasina waxaa iminka ku cadeyneysaa galabnimadii maanta qaar ka mid ee isimada dhaqanka ee sc ayaa waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karash kulankaas oo ka dhacay garowe kulankaas ayaa waxa uu gogol dhac u yahay ama uu u, u sii gogol xaarayaa kulanka la filayo maalinta berita ah muguxii ka dambeeya ay e yeeshaan isimada hadda aan kasoo hadlayo ee hawiye iyo degil iyo marfle oo ay -e dowladda federaal ka taageerayso oo ku sii socdo maalinta sabtida ah magaalada garowe si a ula kulmaan dhiggooda ama isimada iminka la kulmayo axmed karaash axmed karaash ayaa u muuqda inuu kulankaasi ka qeybgeli doono haddii waxba aanay isbedelin inkasta oo wararkeena dambe aan daawaoda kula wadaagi doono waxyaabaha arrintaasi iska bedela hase ahaatee wararkaas ayaa iminkeena soo gaarayaa waana kula wadaagi doonaa xusuusno En, qaar ka mid a beelahan ama is, uh, isimada dhaqanka ee beelaha weya degel i marifle ayaa wararka waxay sheegayaan in ay usii moodi doonaan magaalada hargeysa markaa soo dhamaadaan ma marka ay kasoo dhammaadaan magaalada garoowe oo ay isimada dhaqanka laascanood kulan kula yeelan doonaan laakiin lama oga waqhtiga uu qaadan doono muddada ay qaadan doonto kulamadaas laakiin wararka soo kordho akhbaaraadkeena ka kale ayaan kula wadaagayaa sidii caadadainoo ahaydba halkan isha kuhayfadlan si warbixinadaasi oo faahfaahsan daawade aad ula socotid dhanka kale faysal cali waraabe go'aan uu soo saaray ayaan daawade doonayaa inaan kula wadaago oo ku saabsan xaalada dalka ama si kale markaan u dhigo xubnaha mucaaradka oo war kasoo saaray dagaalada magaalada las canood iyago oo iminka u muuqdo in ay dhinac iska dhigeen go'aanada muuse biixi madaxweynaha maamulka buntland uu qaadanayo haddaba mucarad mucaaradka maxay yidhaahdeen warkan cusub oo ay soo saareen faysal cali kalima ahane mucaaradka somalilan ayaa mar kale ka hadlay daawaday xsadxiisadda dagaal ee ka taagan magaalada laas caanood ee gobolka sool kaas oo ay sheegeen inay sababtay tala xumo ay sameeyeen labada dhinac ee isku haya halkaas taasoo micnaheedu tahay mucaaradka waxay eedeynayaan muuse biixi cabdi oo ay si dadban u eedeynayaan gudoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe ayaa ku eedeeyey colaada sii daba dheeraaneysa ee laascaanood inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin madaxweynaha somalilan muuse biixi iyo ismada s c ee ku sugan magaalada laascaanood faysal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in muddo ka badan bil uu qaato xal uhelida dagaalka laascaanood isagoo usoo jeediyay labada dhinac inay dhaqangeliyaan xabad joojin bilaashuruud ah si la isugu yimaado miiska wadahadalka faysal cali waraabe wuxuu markii hore ka mid ahaa xubnaha sida weyn u taageerayey xukuumadda muuse biixi inkasta oo ay e siyaasad ahaan ay e iska soo horjeedaan haddana wuxuu ku taageerayey dhanka dagaalka laascanood laakiin hadda waxa uu u muuqdaa e in uu soo dabcay oo sidii hore uu kasoo dabcay faysal cali isagoo iminka ku baaqayo in miiska wadahadalka la isugu yimaado sidoo kaleetana muuse biixi uu ku eedeeyey inuu qeyb ka yahay dagaalka wuxuuna yidi waxaan garaadada leeyahay alla ka cabsada ummadda masaakiinta ah ee guryahoodii ayaa waxa uu meel adag iska taagay waa sida uu sheega weyaane daawadayaal qorshaha looga soo horjeedo gooni ogoosadka somalilan iyo midnimada soomaaliyeed ee lagu karkarinayo magaalada laascaanood ee gobolka sool waxaa loo baahan yahay wuu yidhi in xabad joojin la ilaaliyo oo la wada hadlo ciidankana la geeyo meeshii la isku afgarto sidoo kale wu sii hadlo wuxuu yidhi somalilan la kala jari maayo oo waxay ahaanaysaa mid mana dhacayso in maamulo kale laga dhex sameeyo waa sida uu sheegay ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid faysal cali waraabe ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay garaadka guud ee sc garaad jaamac een garaad ismaaciil onqwaa inuu kusoo noqdo somalilan isaga oo ka dalbaday xukuumadda inay la timaado qorsho ka duwan xabadaan xal waa xabad oo xalkamadambaysa looga gaaro xiisada dagaal ee in ka badan bil ka taagan magaalada laascaanood waxyaabaha soo kordha wararkeenna kale ayaan dawada kugu soo gudbin doonaa sidii caadada inoo ahaydba halkan isha ku hay fadlan warbixinadaasi oo faah-faahsan ayaad heli doontaay barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaane ee fadlan subskribeta daawaday inaad sii gambaleelkana forosi aadu noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino markana waxaan isla eegeynaa isla magaalada laascaanood muuse beexi cabdi qorshayaashiisii ugu dambeeyey oo iminka laga fashiliyey ayaan daawaday kuu haya oo aan kuu dul mari doonaa xiisada dagaal <mallari> ee magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay tahay mid sii xoogaysanaysa waxaa sidoo kale xiisadan ay keentay amaba somalilan ay ka dhaxashay cadaadisyo caalami ah iyo culaysyo uga imaanaya dunida oo isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada militariga somaalilan ee ku duuleeyey laascaanood madaxweynaha <mallari> maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa hadda la kulmaya culaysyadii ugu weynaa oo xagga ciidanka ah iyo cadaadis diblomaasiyadeed ah xilli ay sii socdaan colaadaha sii daba dheerada ee ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool marka laga eego dhanka militariga maamulka madaxweyne beixi ayaa culeyso waaweyn waxauu kala kulmay ciidanka s c tanii markii uu bilowday dagaalka laascaanood lixdii febraayo laba kun sadexi labaatan waxaana gacanta maamulkiisa ka baxay guud ahaan magaalada laascaanood oo ay iminka maamulayaan ciidamada s c dhowr isku day oo weeraraoga alcelisa oo qaaday somalilan oo weli isku dayeysa inay dib u hanato gacan ku haynta magaalada laascanood ayaa guuldareystay iyadoo uo la sheegayo in somalilan taageero ciidan ay ka helayso dhanka dalka jabuuti oo xirir wanaagsan uu kala dhexeeyo maamulka somalilan oo qalad iyo saanad military dhanka jabuutina ay ka heleen ay ila hoose shaaciyiin si kastaba ha ahaatee iyada oo somalilan ay haystaan culaysyo military iyo horumar la-aanta ciidan ee dhanka dagaalka haddana waxaa madaxweyne muuse biixi uu la kulmayaa in caqabado diblomaasiyadeed oo waaweyn coladaha magaalada laascanood ayaa waxaa si weyn u cambaarayay beesha caalamka iyadaoo dhowr dal iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen somalilan inay geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha taas ayaa keentay in maamulka madaxweyne biixi uu la kulmo een go-doonno diblomaasiyadeed oo caalami ah iyada oo dalal ay ku jirto dowladda ingiriiska ay ku soo rogeen xayiraado xagga taakuleynta maaliyadeed eay siin jireenah waxaa sidoo kale dowladaha caalamka ay qaadan tallaabooyin kale oo lagu cadaadinaya maamulka madaxweyne biixi si dagaalka u u joojiyo kasakow dadaalada socda ddhowrkii bilowd ee ugu dambeeyey waxaa jiray calaamado muujinaya cadaadiska diblomaasiyadeed ee la saaray somalilan oo hadda garabkeeda ka baxeen saaxiibada caalamiga ahaa marka laga reebo jabuuti oo keliya dhanka kale dowladda etoobiya oo ay ku eedeysay somalilan inay taageero siinayso kooxaa ka dagaalamaya gobolka sool ayaa dhankeeda door muhiima waxay ka qaadanaysaa dhedhexaadinta labada dhinac si ay isugu keento miiska wadahadalka isku soo dhawaansho laga gaaray mar in xal laga gaaro xiisadda magaalada laascaanoodna waxaa burburiyey ciidanka somalilan oo dib usoo weeraray furimaha dagaalka ee dadka deegaanku ay ku sugan yihiin sidoo kale waxaa jira isku dayo kale oo lagu doonayo in lagu bilaabo wada hadallo nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada diriirtu ay u dhexeyso oo ay waddo qaramada midoobey in midooda yurub iyo wadamada reer galbeedka ayaa dhankooda qeyb ka ah inkasta oo sida la sheegay aanan weli laga sameynin wax horumar ah oo la taaban karo xili somalilan ciidan fara badan ee kusoo taabuleysa gobaha dagaalka ayna diyaarinayso in mar kale dagaal culus ay ku qaado magaalada laascaanood si kastaba colaadda gobolka sool ayaa weli ah mid aan xalloo helin iyadoo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto in colaadahaas ay abuureen dhibaatooyin bini-aadinimo iyo dembiyo dagaal oo dunida diiwaangelisay waa hagaag wararka soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kuugu soo gudbin doonaa hadii allaha awooda leh uu raalli ka noqda intaasi ka hore nabadi